مانتو وحن سو دوبينينا معاه ولاشي سجل عبد ابراهيم ولاشي سجل عبد ابراهيم او كتمد عارقه دلك مراكنكا ان نيروبي مغالدا دي ان وحن ميشا كو سو دوبينايو ولياشا سوماليات اي كهول غلا مغالدا نيروبي عاصمه دلك كينيا ان سجل عبد كو حان لين هاي سو دوبو نيروبي كو سو دوبو ان شاء الله او كل حق قارن دونا فنانيدينا قاليغا هاتمد دين كرر نيروبي ان حان لين هاي كو سو دوبو مغالدا نيروبي ما شاء الله een sidoo kale een waxaan ku biirinayaa codkayga een soo dhaweynta banaanada codka macaan ee sagal codka warintii aniga laftigeeyay aan YouTube ka ahaa toob gormi kulmi doontaan waxa doontaa laakiin caaw aad baan ugu faraxsanahay inaan galabkeeda fadhiyo sharaf ay ii tahay waana filayaa in een ay fanaaniinta Nairobi een runtii ay laftigooda qayb ka qaadan doonaan soo dhaweynteeda inay noo sameyn doonto bandhig weyn oo ay heesada kusoo bandhigi doonto in si maqal iyo muuqaal ay horteena taagan ay runtii ay barnaamij loo qaban doonto waxaan leenahay anoo qaday magaca wariyasha ee Nairobi soo dhow iyo waliba asxaabta kale ee la joogta waxaan ku leenahay sagal ku soo dhow magaaladaadi asxaabtaadi iyo ehelkaagi waa maasada ee bismillaahir rahmaanir rahiim ee magacaygu waa Amaal Yusuf Macalin waxaan ka mid ah wariyasha ku dhaqan magaalada Nairobi waxaan caawa ku faraxsanahay in aan soo dhoweeyo sagal codka runtii oo in badan ee codkeeda aan maqli jiray laakiin si aanan arkin caawa in aan live u hor fadhiyo aad baan ugu faraxsanahay sagal baayo ku soo dhow Nairobi ee garabkaaga aan taaganahay wax badan baan heeso bila muusiga waa laakiin muusig u baahneen oo codkaaga telefoonada noogu soo dhici jireen laakiin caawa ku hor fadhina welcome to Nairobi bismillaahir rahmaanir rahiim caawa waxa ku faraxsanahay walaashii sagal oo imaaday waan jeclaan baan maalin ka mid ah inaan arko caawana waa ku maasantiin maasha allah dhammaantiin waan salaamay aad iyo aad ugu faraxsanahay walaashii sagal ku soo dhowow magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya meeshaan waxaan ku leeyahay gacmo furan welcome to Nairobi aad baan ku jecelnahay marar badan codkaaga waa maqalnaa bila muusig laakiin aad ugu faraxsanahay inaan garabkaaga fadhiyo caawana soo dhowantaada gacmo aan ka qaatay marka waxaan ku leeyahay maasha allah magacaygu waa Cali Maxamed Cali Xildoon waan ku faraxsanahay fanaanada codkaaga la sigaale sagal codka inaan caawa soo dhowno aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan hor fadhiyo waxaan leeyahay welcome to Nairobi maasha allah haweenada iskugu jiraan caawa dabcan waa habeen aad u qiimo badan waxaan soo dhoweynaynaa boqoradeenna laasheen fanaanadeenna qaaliga ah sagal codka dabcan sagal waxaan ku leenahay soo dhowo kamtu Nairobi magaaladaadi waaye asxaabtaadi walaalaha guriyaashii intaba heegan ayay ku yihiin sagal runtii waa gabdha keliya ee codka dahabiga leh iyadoo magsar la soo marin oo maaragta power lagu darin si fasaxa codkeeda iyadoo muusig la'aana in loo dhegeysto dabca sagal waxaan ka codsanaa mid ka mid ah heesaha jacaylka bidur muusig ah inuu ka hadalka kii dabacsan baa jacaylka ku tiirsadaa farxada laga dahalinyo dhubay sheekdo oo tahay dadii badatiyo imayn war muranku waa oga dararaa waxaan murti kugu dul furay adoo dusha ka xafidiyo dulqaad baan kaa rabaa dulqaad baan kaa rabaa umaleynaya bulshada reer Nairobi Soomaaliya in markaas ayagu jacaylkaas ku soo degay si life ay u hor imaan doonto ay codkeeda macaan markaasi ay kusoo dhawaynta dhammaantiin maasha allah waa mahadsan tihiin waan dhowahay thank you so much waqti badan ayaan isma qaadan doonaa waa isma joogaa aan alaydmo aan ku kala bogan doono fankiiga heesahayga dhammaan intaad iga barateen intaan qaran ciidda galin qabiilkuna caada tagin ciriyo ciidiyo badiyo annagu calan baan lahayn difaacii ciidaniyo annagu cudud baan lahayn cadkeenna inaan la cunin cid kale noocaaga shugleyn ayaa caan lagu ahaa dhammaantiin.